maxaad kala socotaa saami qaybsiga guud ee xukuumadda Soomaaliland sidee loo qaybsadaa awoodaha dowladnimo dhaqaale shaqaale iyo maamul ee Soomaaliland ma loo siman yahay Soomaaliland mise jirtaa waqti xaadirkan Soomaaliland la wada leeyahay macnaha waxaan baarsan yahay erayga Soomaaliland la wada leeyahay ayaa ujeedkiisu uu yahay in la helo Soomaaliland loo siman yahay awood qaybsigeeda shaqada shaqaalaha awoodaha dhaqaalaha mashaariicda xilalka iyo guud ahaanba ka faa'iideysiga wax soo saarka iyo khayraadka uu dalkani lahaa haddaba barnaamijkan kooban ayaad ka heli kartaa jawaabaha su'aalahaasi wax badanna kaga baran kartaa xaqiiqada dhex taalla Soomaaliland iyo aafada ku habsatay awood qaybsigii qarankani la wada lahaa maanta ka hor kana dhigtay Soomaaliland dukaan albaabkiisu uu furan yahay xaafad gaara oo kaliya xaqiiqooyin dhab ah iyo xogo cadeymahooda wata ayaanu halkan idinku soo bandhigaynaa taasi oo qayb ka ah sababaha keentay in iimaanka Soomaalinimadu uu hoos u dhaco labadii sano ee u dambeeyey sida ay toddobaadkii hore shaacisay urur sheegay inay daraasad ku sameeyeen gudaha dalka waana dhicada sahayatay midnimada iyo wadajirkii bulshada Soomaaliland oo u fool eg miday sii wiiqayaankii loo dirsaday daryeelkooda danna aanay kalahayn haddaba barnaamijkeenani waxa uu diirada saari doonaa saamiga beeluhu ay ku kala leeyihiin sida wasaaradaha hay-adaha dawliga ah annaga oo mid mid isu dul taagi doona wasaaradaha dalka iyo sida loo kala badsaday iyo qatan yaase wada qaatay wasaarada qoysas iyo sheen kuwa deegaana gaara lagu quudiyo waafada qabjabka ku riday da'yartii dalka ee sababtay inay yaraato lixa jecladii barbaartu ay ka lahayd dalkooda hooyo haw joojin iyo ku jiqsiidu haynoo joogtee bal aynu eegno jabadkii la wada dhistay xagga uu jeesay iyo sida loo kala jaxaastay qaybta ugu horeysa ee toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa muraayada qaranka laga daawado ama madaxtooyada haddaba madaxtooyadu ma tahay madal kulmisa bari iyo galbeed iyo masraxay wada fuushan yihiin dhammaanba bulshada Soomaaliland miyaa loo siman yahay dhinaca saamiga mise waa lagu kala sadbursaday toddobaadkan xaqiiqooyin ku saabsan madaxa iyo shaqaalaha madaxtooyada ayaanu barnaamijkan idinku soo bandhigaynaa madaxtooyada Soomaaliland waxa ay ka mid tahay wasaaradaha aan wasiirka la shaacin lahayn balse ay wasaarad jirta oo dhisan waxayna ka mid tahay iyadii wasaaradda duulistuba labada wasaaradood oo ismaamula si aan wasiirra lahayn madaxweynuhuna uu sida gaarka ugu maamusay deegaankiisa madaxtooyada ayaa maamusha dakhliga ugu badan ee dalkani jamhuuriyadda Soomaaliland shaqaalaheeduna waxay ka mid yihiin kuwa qaata mushaharaadka ugu badan ee dalka ee dawladdu bixiso ugu horeyn labada mas'uul ee madaxtooyada ugu sarreeya waa madaxweynaha qarankan iyo agaasimaha madaxtooyada oo labaduba isku xaafad ah balse taasi ma aha arrinta xiisaha leh aynu eegno saamiga reeruhu ku kala leeyihiin maamulka iyo shaqaalaha madaxtooyada beesha ay ka soo jeedaan madaxweynaha iyo agaasimaha madaxweynuhuba waxa ay ku leeyihiin madaxtooyada agaasimaha maamulka lacagta madaxtooyada agaasimaha warbaahinta madaxtooyada agaasimaha xiriirka dadweynaha agaasimaha libka madaxtooyada khasnajiga guud ee madaxtooyada agaasima ku xigeenka koobaad ee shaqaalaha madaxa xiriirka imaaraadka iyo madaxtooyada xogayaha guud ee madaxtooyada xogayaha gaarka ah ee madaxweynaha madaxa dib u dhiska madaxtooyooyinka madaxa caafimaadka ciidanka madaxtooyada taliye ku xigeenka ciidanka madaxtooyada taliyaha gaarka ah ee ilaalada madaxweynaha saddex darawale madaxweynaha agaasimaha kafateeriyaha madaxweynaha iyo saddex iyo konton shaqaale hoosaad oo madaxtooyada ka mid ah galbeedka burco ayaa iyaguna waxay ku leeyihiin madaxtooyada agaasimaha waaxda IT-ga afayeenka madaxtooyada iyo hal wiil oo ka mid a shaqaale hoosaadka madaxtooyada halka gobolka soolla iyaga ay madaxtooyada uga soo xaadiraan agaasimaha xisaabaadka ciidanka madaxa golaha wasiirada iyo hal qof oo ka mid a shaqaale hoosaadka madaxtooyada bariga burco ayaa iyaguna waqti xaadirkan waxa madaxtooyada uga hawlgala agaasimaha gaadiidka ku xigeenka xisaabaadka iyo 17 shaqaale hoosaadka madaxtooyada ah gobolka awdal waxa iyagana madaxtooyada ka jooga khasnajiga ciidanka madaxa dhismaha yaryar iyo 4 shaqaale hoosaadka madaxtooyada ka mid oo ka hawlgala xafiiska madaxweyne ku xigeenka ee madaxtooyada gobolka baran iyagana waxa ka jooga 2 qof oo shaqaale oo kaliya degmada Axmed Dagax iyo Balli Gubadle waxay ku leeyihiin madaxa caafimaadka shaqaalaha xogaya ku xigeenka madaxweynaha iyo saddex shaqaale hoosaad qalqalisahan madaxweynaha iyo beeshiisa ayaa waxay madaxtooyada ku leeyihiin 72% halka bariga burcaan qalqalisahan ay noqonayaan 414% galbeedka burco ayaa iyaguna 2% gobolka awdal waa 4% gobolka soolna qalqalisahan waa 3% degmada Axmed Dagax iyo Balli Gubadle guud ahaan waa 5% gobolka baran ayaa isaguna hawl wadeenada uga hawlgala madaxtooyadu waxa ay yihiin 100% kaliya
waxay intaasii dheer mashaariicda ay madaxtooyadu bixiso oo dhamaantood ba kuwo barbaro daaya ay inta la og yahayna 14 mashruuc oo labadii sanadood ee u dambeeyay madaxtooyadu bixisay waxa qaatay 12 ka mid ah madaxweynaha iyo qoyskiisa mashaariicda la ogaaday ee qasabada madaxweynuhu qaadatay isla markaana malaayiinta dollar lagu bixiyay waxa ka mid ah mashruuca timirta ciidanka sawirada madaxweynaha ee xafiisyada la suro iyo qandaraasyada boorarka oo la siiyay Cabdi Yuusuf Aar madaxa shirkadda Sagal Jeed soo dejinta shidaalka diyaaradaha waxaa koota loogu xiray Mustafa Mujahid gacma dheere oo qabay inanta qurada madaxweyne Muuse Biixi soo dejinta qalabka ciidanka sida dareeska waxaa haysta oo sanad walba keena wiilka madaxweynaha Maxamed Muuse Biixi Cabdi mashruuca IT-ga oo lagu mideynayo xogaha dawladda lacag badan ay ku kacday waxaa qaatay wiilka u dhalay madaxweynaha walaalkii dhismaha xarunta kaydka taariikhda qaranka oo laga hirgelinayo khayriyadda Hargeysa waxaa baadifad loo siiyay dhalinyaro la sheegay inay la soo shaqeysay madaxweynaha xilligii ololaha balse u badan qaraabada madaxweynaha waxaana xusid mudan in la sheegay in mashruucaasi la siiyay ciidamada militariga muuqaalka dhabta ah ee ay leedahay madaxtooyada qaranka looga arrimiyo ayaa kan idin muuqda sawirkan ayaa dhalay 28 sano kadib uu muran galay in Soomaaliland la wada leeyahay in kale muuqaalka noocan ah ayaa niyad jabiya bulshada reer Soomaaliland taasoo abuurtay hal ku dhiga ah Soomaaliland markayga haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa hadiiba muraayadii dalka ay sidan tahay qaabkii ayay noqon karaan wasaaradihii kale ay wasiiradu joogeen iyagana barnaamijyada soo socda ayaan ku soo qaadan doonaa waxaana inoo xigi doonta wasaaradda maaliyadda Soomaaliland oo ah wasaaradda ugu dakhliga badan dalkeena yoolka iyo ujeedka barnaamijkan waa in aynu helno Soomaaliland la wada leeyahay.